وجيري أي تابتي قفو ليبا وصوماليا مرحوم علي خليف قلير رئيس الوزاري هراء صوماليا وسيديد بشن أكتوبر كجيري وذي عاصمة جيجيجا الله نحريستي مرحوم كايا مانتا أسقرا لوغو سميي قبورا كويا لمقالة مقدشو يدو صلاة جنازة وايكا قيب قلين مدحوينها جمهورية صوماليا رئيس الوزارة صوماليا حلبانة لبادة قلية الدولة وزير كترسن دولدة مدحوين كحيان كبوتلان يو وليبا مسؤولين كلا قار كم إذا هددك كقيب قلي دوكت مرحوم كا أيا دنبال تعسيه ودري دمان صومالي ذا يو إهلا ذا كان أقدر أيا رونتي تعسي تيران يلا صومالي ودن بل كسي چوغان رزاري هوري قلي دوان جيريو دي إمكان أنو چوغنو رونتي آسكي قرن وحان لنا إنا لله وإنا إليه راجعون وحوها رودين هليا روغ عداد سياسة oo qayb kala duwan dawladahi la soo maray Soomaaliya taariikh kula waxaan leenahay Ilaahay uu naxariisto jannada fadhiisana Ilaahay ha ka waraabiyo runtii waa la tabi doonaa runtii meel kasta waa laga tabi doonaa insha Allah aan khair baan u rajaynayna waxaan leenahay Ilaahay uu naxariisto halkan waxaan ku tacsiyeynaa madaxweyne Faaris wasaaraha hore ee Soomaaliya professor Cali Khalif Galayd Soomaali weynin qowjada oo aad ugu weyn ayaa waxa weeye ka geeriyooday ilaahay waxaan uga barinaa Soomaaliya ilaahay samir iman ka siiyo in qoyskii iyo caruurtii eelku ka tageyna samir buuxna Alla ka siiyo marka haddana waxaan u taaganahay haduu Alla idmo aaskii rais wasaaraha Professor Galleer wuxuu ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 15kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1904kii halkaas oo uu ku soo qaaday qaybihii hore ee noloshiisa dhalaannimo iyo waxbarashada aasaasiga waxbarashadiisii dugsiga sare wuxuu degmada Sheekh ku dhameystay sanadkii 1962 heerka aqoonta maadiga ah oo uu qayb ka mid ah ku soo qaatay jaamacado dibadda ku yaal wuxuuna gaaray ilaa darajada PhD Cali Khalif Galleer wuxuu door weyn ka soo qaatay siyaasadda Soomaaliya 19kii sano ee la soo dhaafay dhowr sano kadib markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay ayuu si weyn uga soo dhex muuqday saaxada siyaasadda 1980kii ilaa 1982 wuxuu soo ahaa wasiirkii waxbarashada ee dawladda kacaanka oo madaxweyne ka ahaa Jaale Siyaad Maxamed Barre ka hor inta aan loo magacaabin xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2000 wuxuu soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka lagu yagleelay shirkii carta 13 bilood kadib markii ay dhisnayd xukuumadii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa xildhibaanada baarlamaanka ee xilligaas ayaa kala noqday codka kalsoonida sanadkii 2014kii ayuu Cali Khalif Galleer waxaa loo doortay madaxweynaha maamulka la magacbaxay Khatumi State ee gobolada Sool iyo Sanaag in muddo ah ayuu u ololeynayay in maamulkiisa aqoonsi u helo dawladihii tan iyo xilligaas soo maray Soomaaliya ha yeeshee uma suuragelin dadka ehelka ee qaraabada ah ee ka soo qayb galay aaskan janaysada ah جزاكم الله خير الله ميزانك حسناتك الله يديم قدره واحد دولد سونش يقولي سواح وي انت تغي سا قرون كتغي سموي انت النكالة واجب كي نواد قدتين أدير كين الله نحرستو إنك أنا الله إنو قدب نحرستو قبر كان الله نوره لما انت إن إلهي ميزانك حسناتك إنو سارة كسو قيب قل كينا وما هسنتهين ديكو الرالية بوقا يقرون كاسان مليني عند la dibaato ay noqonayso maadaama ay diyaarad karaa taa toos un loo galayo waxaan rabnay inaan xaq aan suusi macal salaameyno inta iyada tagaysana aad noo soo ducaysaan intiina sii joogaysana aan idiin soo ducayno professorkan aad u soo ducaysaan allah naxariiste kala jaamac aan ku soo dhaweyn bismillah rabbina nasta'inu ala umuri dunya wa ad-din wa sallallahu nabiyyina muhammad sallallahu alayhi wa salaamu alayh inna lillahi wa inna ilayhi raji'un إلهي وحين هو يجينا إن بروفيسور علي خليف من حوينه خاتمه إنه نحرز تيس سيء أو كان تفردوس وقليو دم دافع إن إلهي هو يجينا إن إله هو مرتاح سود هو يسكيل إله هو أننا نوقد بنا حريص إله هو أننا نوقد بنا حريص وحن ما هذين إن مدح الدولة الصومالية مصطفى محمد عمر مدحوين مصطفى محمد عمر iyo ragii kale ku hawlana iyo garaad kulmiyo iyo goolahi miya loo ma guurjimeen oranay mise golaha dhaqanka odayaasha midnimada iyo
سلام حاج علي راي هذا النمبرين مقع نوضي من نمرة إن شاء الله تعالى هوش الله قاعتي سيد اللوجو استاجي نلاجوس ماي إلى يدو كورون يهيج عن تلوجوس يهيج ما أنت قدام بيسد ولد وايك قيب قادنا يسوع سهر قرنا آدي آد بان مهدينا إلهي أكو بركي يا دولد الله أكو بركي الله أكو بركي شعب كهير تكتيغا سيدي أغو إستاغين أرنتان تيران يدو أودا تابطي أنغا أي نوغا والوال كبدنا ينيا نحدين تانا إياغا نوا مهدينا رير تكتيغا دمان توت إهل كي يقرابة دي بشوغي دور لبدا مال موت أما حنونكي أما إنتي قريدو تيميت إيانا تاقنا إيان فريسانا قبلوه ريين إلهي أجل ميزانك حسناتك الله يدون كدر الله يدون كدر الله يدون كدر إلهي يدون كورين سيدا قراد كل مية ينوشيغي قرون كمرك الله تقو مدح لي دولدنا وحرمين نصير راعيسو إن شاء الله تعالى إنت أم ببحيسي أمبال الرباك قده إني وضقلان مركا intii ni halkanaad ku sii cafinaysaan marxuumka ugu sii duceynaysaan anaga noogu duceynaysaan sidaas ayna halkanaynu kala anbabaxeyni halkanu noqonaya khayr allah idin siiyo ajr iyo xasanad allah idin ka siiyo madaxweynaha allah u naxariisto qabriga allah u waasiciyo martidi la soo dhaweeyo allah ka yeelo duqan magaalada boosaaso iyo abuukar cawaale qaadid ayaa saaka ardayda dugsiga sare ee boosaaso public secondary ku booqday wacyigelinta muqaadaraadka qaadka dugsiga sare oo ah halkii uu ku qaatay waxbarashadiisa dugsiga sare duqan magaalada boosaaso cabdisalaam bashiir cabdisalaam ayaa ardayda ka wacyigeliyay salfudeydka iyo barashada muqaadaraadka run ahaantii waxyaalaha ugu muhiimsan aan saaka isu soo raacnayna waxa ka mid ah qaadku wuxuu dhibaato ku hayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed haddii aan nahay innagu ummadda reer Boosaasana wuxuu nagu hayaa dhibaato aan wada ognahay sida la ajligeed in dadka iyo dhalinyarada iyo aqoonyahaniinta soo baxaysa laga wacyigeliyo loo sheego dhibaatada uu dadka ku ummadda ku hayo la istusaaleeyo waxaan u arkay inay tahay wax muhiim ah oo waajib ah waajibkaasna uu yahay inaanu gudano oo dadka gaarsiino fariinta wacyigelinta ardaydu waxay abuukar qaadid ka dhageysteen fariimihiisa qaadka lagu joojin karo iyo dhiirigelinta mustaqbalkooda berri haddaba haddaan idiin sheegayaa dhageyso reform 4 iyo reform 3 iyo ragina aan waliba aan waaweyn waxaan idin leeyahay halkaas magaalada Boosaaso kuwa idinka horreeyey oo laga yaabo inay iskuulkan ka soo baxeen oo laga yaabo hadda indhaha hadda isku qabataa inaad garan kartaan oo laga yaabo inaad taqaanaan oo laga yaabo inaad daris ahaydeen oo laga yaabo laba sano ka hor inay iskuulkan ka baxeen baa laga yaabaa inay maanta qaad cunaan darqeeda taagan yihiin qaadku waa hog hortiina ka qoodan halkan maanta waxaan ugu nimid aniga iyo guddoomiyaha iyo maamulinta iyo macalimiinta iyo gidiga intaana waqtiga waxaa loo siiyey idinka in la idiin hiiliyo